بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته داوديال ملك سو دلود على ذلك جوكتان ومركة إيوه برنامج كيني أتكلم سعتين أيرو تي في وتحناها برنامج كيني أنا ومع درني سويالك أما تاريخ ده أمضى سوماليات يحرر كيلا لهين أمبيدا برنامج كان وامت تحنا أصلا هروش شجني وحنو مانتا أبغالنا أما دول تاجنا هاي قبتي سي توبنات برنامج كسيدة عدد وحين تبدن aanu ka wareysana professor Qasim Hirsi Farax oo ka mid ah aqoonyahanada Soomaaliyeed saldhig u siinayay Ottawa dalka Canada Qasim soo dhaweey kadib madama aan hay'ad dib u lacnay waxaan doonayaa inaan ku soo boodo su'aashayda koowaad adigoo ku mahadsan sida qiimaha leh ee aad bulshada aad mar walba ugu hagal baxdo inaad u sheegto ama aad la wadaagto waxyaabaha ka dhahsoon oo ay taariikhdoodu inta badan hormud u tahay maanta waxaan dul taaganahay Nabi Nuux (alayhi salaam) waxaan hore uga soo hadalnay Nabi Aadam iyo ayiday cawo sidoo kale Nabi Ilaahay Idris cawo waxaan dul taaganahay Nabi Nuux (alayhi salaam) marka koobaad waa kuma Nabi Nuux (alayhi salaam) soo dhawow a'uudhu billaahi minash shaydaanir rajiim bismillaahir rahmaanir rahiim aan aad baad u mahadsantahay Faisal Abrone iyo inta la shaqeysay idilkeenba aan reer Ayro TV iyo sidoo kale taa dhamaan asxaabta aan hawada ina kala socotay marka Nabi Nuux waxa wayan sida ay qisaska marka la isku soo aruriyo ay tusayaan waxa uu yahay mid kamid ah kuwii ugu horeeyay ambiyada oo Allah subhanahu wa ta'ala ummadiisa u soo diray marka taariikhdu waxay u badan tahay in uu yahay kii Nabi Aadam hadii lagu tiriyo inuu nabi yahay oo halka nabi la yiraahdo haddana waxaa la xisaabiyaa Idris inuu ku xigay kadibna uu Nuux ku xigay marka sidaas ay hadalladu u soo bateen taa darteed baan u soo marnay labada hore kadibna aan ku nimid nabi Nuux aan joognaa nabi Nuux (alayhi salaam) waxa abtiriskiisa Qur'aanku ma sheegin xadiis badan oo xadiis sheegtayna ma hayo laakiin sida Bible-ku uu sheegay waxa la oran jiray Nuux Lamech Methuselah baa la oran jiray marka waxa uuna dhashay markii laga joogay taariikhdii Nabi Aadam markii la soo saaray kabacdi markii la joogay 1006 sano kabacdi ayuu dhashay markuu dhashayna da'diisu waxay gaartay oo lagu doodaa kun kaliya ama 1200 ilaa 1500 dad ba gaarsiiyo in cumrigiisu gaaray aruur waxaa la sheegaa in uu ka tagay shan oo ahaa Shem, Sam, Yam iyo Yafith ama Chafith oo Sam Hamna af Carabigana marka pronunciation ku dhawaaqintu kala duwan yahay marka sidaas marka ay tahay tiradaas oo Bible-ku sheegay waxa waafaqay tira xadiis ku sugnatay nabiga laga soo wariyay calayhi salaatu wasalaam oo Bukhari ku qoran oo sheegaya in uu Nabi Aadam uu dhashay 1006 sano kabacdi Nabi Aadam Nabi Aadam markuu yimid kabacdi ayuu Nabi Nuux waxa uu dhashay markii laga joogay 1006 sano halka waxaa ka soo baxaysa xisaab marka Nabi Aadam waxaan soo sugnay in uu dhulka Soomaaliya uu ahaa dhulku ka saan qaaday ama samada ka soo dago ama sida ay culimo diinta ah iyo saynisyahanka iyo madan badan ay qabaana inay tahay meeshii lagu abuureyba inay dhulka tahay aynan macnaha samada koraysay iyo jannadii taan ahayn taasoo markaas dilooyin badan loo haysto Qur'aanka kamid ah macnaha marka taasa waxay sababtay waxay keenaysaa xataa in Nabi Aadam qudhiisa iyo Xawa meesha lagu abuureyba ay Soomaaliya tahay marka taasi waa dood kale dhinac Nordic tan kale marka la fiiriyo xilligii ayaan ka soo qaadaynaa xilligaas u dhexeeyay Nabi Nuux iyo Nabi Aadam waxa kaliya u dhexeeyay waa Nabi Idris qisada qaabil iyo habil iyaduna marka meesha ku jirtaa markii ay ahayd marka waxaa loo bataa inay yihiin kuwii toos u dhalay Nabi Aadam laakiin Nabi Aadam laftigiisa cumri dheer qaatay oo macnaha muddo ah
sidaas darteed ayadana marka Habiil iyo Qaabiil u dhawda qisadooda marka la eego inkastoo maalin dhan inaan ka dhignay ku habboonayd waxay dhaqankooda iyo waxay sameeyaan oo dhan waxa ay tusaysaa dhaqanka Soomaaliya maanta ka jira marka waa caadada Soomaaliyeed umbay ku dhaqmayaan ee ku dhisan aan walaalka wiil u lahow wiilkaagana aan wiil u lahow oo alaad buu ninku iska jiraya walaalkii la dhashay iyo wiilkii uu dhalay labadaba iska ilaalinaya waa inuu u haystaa cadow kale oo ka jabiya marka alaad noocaas oo reer qura istagaalayaan dhaqan Soomaaliyeed weeye oo Qaabiil iyo Habiil marka ka soo askumay laakiin Nabi Nuux marka aan ku socono Nabi Nuux waxa la sheegaa markaas in uu marka qisooyinka dhan waxay sheegayaan macnaha qisooyinka scientific xataa u badan iyo kuwa Bible-ka ku jira iyo kuwa Tawraad ku jira iyo kuwa diinihii hore oo dhan ku jira waxay sheegayaan dadkii uu meesha in ay dad ka hareen dadkii doonta uu ku qaaday iyo habar dugaag inta ayuu doonta ku qaaday iyo wixii bahal hilig la iyo lahayd oo kul qaaday doonta intii in baa ka hartay in uu intaas oo xayawaan ah uu ku qaaday doonta Nabi Aadam oo Ilaahay ku amray oo mid walbaba uu sawjeen isnayn uu ka qaaday laba lab iyo dhadiga ka qaaday si ay u sii tarmaan waxay ku tusinaysaa in dhulka isaga ah ay kaliya ku noolaayeen xayawaanadaasi oo dhulka ay u socdaan uu yahay dhul aan xayawaan laga helaynin halkaas bay ku cadda haddaba waxa weeyaan maxaa taasna hore waxaan uga soo hadalnay Soomaaliya in ay tahay meesha ugu horeysay ee xayawaan rabaysata dadka ugu horeeya xayawaan tarbiyeynta laga bartay oo ilaa iyo waxa ugu yar ilaa iyo quraanjo inay adeegsanayeen ilaa iyo maroodi inay isticmaalayaan oo kacbadii ku soo weerareen marka intaas oo dhan markay tahay waxa ku tusinaysaa xayawaanadaas oo dhan in sample laga qaaday meel kale oo aan nolol ka jirinin inta la geeyay nolol ka bilaabatay halkaas taasna waxa tusinaysaa sida doonta ay ku baxday ka soo tag marka dadku noocay ahaayeen weeye dadkaas dib baa loo baaray oo waqtigii Nabi Nuux calayhi salaam Nabi Muuse calayhi salaam ayaa waxa uu diray ciidamo sirdoon ah isaga oo u diraya baa la leeyahay dhulkii promised land la dhahayay ardul miicaad oo dhulkaasina marka sifiis oo dhan ay dhulka Soomaaliya tahay halkaas uu u dirayo war dhulkii asalkeena ahaa ee dhulkii balanta ahaa balhan laga raadsho wax aafaar ayaa laga raadsho raadad way tageen markay tageen waxay soo sheegeen dadkii ka haray horta awal hore waxaa loo bixiyay dadkii ka haray meesha ku haray waxaa loo bixiyay magac la yiraahdo Nifilim baa la dhihi jiray Nifilimna macnaheedu waxa weeyaan dad waaweyn laf weyn oo dhaadheer oo isla quman oo madax adag weeyaan bay ahaayeen kasoo tag dadkii waa la baaray waxaa loo diray marka wafdigaas oo cilmi baarista iyo sirdoonka ahaa dadkii iyaga ahaa waxay soo heleen waa sida ku qoran Bible-ka waxa weeyaan marka la fiiriyo Genesis iyo numbers lambarada midka ah siiba Genesis marka la fiiriyo suuradiisa shanaad aayadda 32 iyo marka la fiiriyo lambarada midda la dhaho qaybteeda 13aad aayaddooda 31aad ilaa 32aad baa sheegaya waxay sheegayaan markaas in sirriyadii ama ciidankaas la diray ay soo sheegeen meeshii ay deganaan jireen dadkii Nifilimka la oran jiray waxa ay ahaayeen waa soo aragnay oo waxaan ku soo aragnay dad dheer oo adag oo xoog badan oo maxay tahay oo ciidankay weeraraan jabiya markasta oo ilaa ay ka adkaadaan ama haddaan qof ka harin xataa ay sii dhimanayaan ilaa kan ugu dambeeya ka dhinto ayna shaqadooda ahayn dadkii sifaadkaas lagu sheegay waa sifaad Soomaaliyeed xooggoodana waxa uu ahaa xoog qofeed iyo xoog qabiil ahaan labadaba iyo xoog ciidan marka military ahaan inay ciidan xooggan lahaayeen baa halkaas ka cadaynaysa awooddaasna ay lahaayeen siyaabahaas baa marka tusaale yar baan ka soo qaaday wax fara badan baa cadaynaya in uu Nabi Nuux calayhi salaatu wasalaam ka dhoofay oo doodaydu hadda ay tahay in ay isaga oo dhulku isku dheganaa oo Hindi iyo carrada Nasaay isugu dheganaayeen hal buur ay ahayd hal duddo la ahaa
ayun ba daadkani dhacay biyihii ba hoosta ka soo kacay in sarana ka yimid waa isqabsadeen markaas ay booro noqdeen marka waa in dadkii waxay noqdeen qaar dhamaada oo daadku qaado iyo qaar la qaado oo doonta lagu qaado iyo qaar ka badbaaday qaarka ka badbaaday marka maxay yihiin sideedaba marka binaadan risaala ilaahay ka timid loo keeno waa dabiiciyan saddex qolay u kala baxaan oon mid afreeyaba lahayn waxa weeyaan qolo ama mid afreysa waa lagu dari karaa iyadana laakiin saddexdaan aan sheegno waxa weeyaan qolo rumaysa qolo diida qolo dhagweyn ah waxba aan isku dhigan danahooda ka ordayaan maanta dhan waxaan baddaasba galaynin waxa soo raaca qolo munaafiqiin noqota oo ka dhex shaqaysata intaa ka dhex kaluumaysata marka waxaa soo haray haddii munaafiqiintii la rogay kuwii gaalada ah diideyna oo kufaarta ina la rogay kuwii iska suufiyaasha ah meelaha iska jooga oo iska cawskoodii iska cunaya keliya aan dhahno kuwaasi way badbaadeen kuwii sifaadka laga helay maxay tahay waa sifaadkaas hadda ilaahadtan soomaaliya ka taagan marka intaas weye wayahay haddaan dib ugu noqonno caruurtii nabiyullaahi nuux calayhi salaam inta badan waxaa la yidhahdaa haam oo yani la yidhaahdo taranka ugu badan dunida maanta isagoo kasoo jeedaa iyo sam oo hadda si kale u dhignana haam oo dadka madooba iyo sam oo carabta iyo bershi nimanka la yidhaahdo yahuudiya ay galaan sidii la yidhaahdo iyo jabiis oo jira waxaa kaloo jiro inankii kharaqmay oo aabihii diiday markii loo yeeray ay meesha ku dhintay doodi waxay ka taagan tahay inta badan wiilka saddexaad marka sam iyo haam laga yimaado dadyoo kala la geliya oo waxa la yidhahdaa waa turkida iyo bershiyiinta iyo mongoliyiinta iyo dadyooga kokosiyanka laisku yiraha dhinacaa degan arintaasi midabka iyo kala sooca iyo qaabka iyado maxaa laga sheegay arrimahaas waxa weeyaan horta qolo walba taariikh bay maaragtay qorataa ama taariikhdaas had diinayso oo sida macnaha muslimiinta oo kaleeto oo waxay ka dhigaan badan axaadiid baa laga dhigaaba axaadiid bay iska noqdaan oo laleeyahay waa xadiid waayo nin waxaa soo sheegaya marka horeba nin ama ahludiin ah ama saas oo kaleeto markaasa waxaa laleeyahay ninkaasi inuu ahaado warkaasi wuxuu noqonayaa war oo xadiid ah camal taas awgeed baa waxay tusinaysaa in wararku ay yihiin badanaa warar lagu saleeyey qaab ah wax sacred ah oo barakeysan camal ay yihiin baa ku jirta taasa haddana qolo walba waxay ku dhisataa dhankeeday ku dhisanaysaa turkida marka inay wax sheegtaan dhan bay gar uga leeyihiin oo doontii waxa ay ka kacday oo Nabi Nuux calayhi salaatu wasalaam oo ilaahay uga waday in ay ka sharacatay magaalada berbera qiyaastii agagaarkeedaas marka ay ka dhaqaaqday halkaas waxa ay ku degtay dhowr meelood baa la sheegaa laakiin meesha ay turkidu oo deliishooda ugu weyn tahay oo ay turkidu ku doodayaan waxay tahay xuduudda u dhaxaysa arzibajan oo hadda arzibajan dhexdeeda dhinaceeday taallaa iyo turkiga dhexdooda halkaas weeyaan marka sidaasay arzibajanna laftigeeda turkiga marka waa isla dhulkeenu dhaa oo sheeganaya saasay ku sheegtaan laakiin meelaha la sheegay oo la jiray doontaasi way ku degtay waa dhinac meelo fara badan baa jira oo macnaha dooduhu ku imaanayaan meelahaas iyaga ah marka waxaa ka mid ah in lagu doodayo inay ahayd doonta meesha ay ku degtay inay tahay magaalada Muusil ee dalka Ciraaq kama dheera inta meel oo la sheegay intuba waxay tusinaysaa inay doontaasi Soomaaliya ka timid sababtu waxa ay tahay meel kasta oo lagu sheegtay oo qolo kasta oo sheegatay waxaa ka horeysa waaye xaggee bay ka timid meesha keliya ay doontaas ka imaan kartay waa meesha ay iska galaan badweynta Hindiya iyo badda Cas halkaan bay kasoo dhaqaaqi kartaa meel kale macnaha hadday cirka ka imaato ma sheegin laakiin meesha kaleeta waxaa weeyaan waa inay halkaa kasoo dhaqaaqdaa taasaa marka waxay tusinaysaa in meesha ay ku dhacday oo doonta ku degtay ilaahay baa qur-aankiisa si cad noogu sheegay magaalada ma sheegin laakiin jebel la dhaho juudi ayay ku degtay marka ilaahay waxa uu yiri wastawat calal juudiyi waxa ay ku ekaatay oo ku degtay oo taabatay camal juudi buurta la yidhaahdo
buurtidaas juudi la yiraahdo baa waxay tusinaysaa marka xaggee bay ku taalaa weeyaan. Waxay ku taalaa macnaha meesha ku taalla baa lagu murmay, oo qaar waxay leeyihiin waa Ciraaq, qaarna waa Azerbaijan iyo Turkiga dhexdooda, labaduba marka waxba isuma jiraan, waa meesha way isku dhegan tahayba, waa laba wadan oo isku dhegan. Qolo kale waxay leeyihiin marka waxay ku degtay Jasiiratul Carab. Jasiiratul Carab oo marka ay ku degtana meel kama jirta, ayana waa magaalada ku dhegan, waa wadanka kaloo kusii dhegan halkaas markay tahay. Qolo kale haddana waxay leeyihiin maya waxay ku degtay oo ilaa hadda taalaa Armeniya. Marka Armeniyana waa ku dhegan tahay, waxa dhan waa isku dhegdhegan yihiin kulligoodna. Marka lasoo gelayo waxaa lasoo qaadanayaa kanaal Caqaba oo doon lagu imaanayo. Kanaal Caqabana waxuu kasoo baxaa badda Cas, badda Casna waxay kasoo bilaabataa badda Hindiya. Marka waxay meesha kasoo dhaqaaqday waa Berbera iyo agaarkeeda saana u socotay, hadday ugu soo fogaata ad Berbera iyo Sahil inta ka dhexaysa un ka dhameel ah way soo baxday doontaasi. Jidka waxay qaadatay kanaal Caqabay qaaday, markay qaaday kanaalku wuu dhamaanayaa haddeer, laakiin waagaas dee waa markii biyuhu dhacayeen, marka waa sii fogaan kartaa. Biyihii bay sii raacday marka ama ha ku degtay Jasiiratul Carab intayna ka dhex bixin, ama ha ku degtay markay Ciraaq maraysay Mosul, ama ha ku degto Armeniya, ama ha ku degtay Juudi Azerbaijan iyo Turkiga, intuba waa isku mid, halkaasay kasoo dhaqaaqday. Okay, way yahay maadaama barnaamijkan uu yahay mid aad u xiiso badan, qaybo kale ayaan insha Allah sii qaadan doonaa oo aan barnaamijkan ku lafaguri doono. Waxaan u gudubayaa qodobkayga oranayo, Quraanku maxa uu ka sheegay cadayn ah haraadigii Nabiyullaah Nuux iyo dadkii ka xaray? Kusoo dhawo mar kale. Bismillah raxmaan raxiim. Halka iyada ah oo haraadiga Nabi Nuux calayhi salaam oo aan aniga ku doodaya inay yihiin Soomaalida, waxaa jirta marka culimada qaarkood baa waxay leeyihiin waxbaba kama harinba, oo dadkii oo dhan dukun daakun baa laga dhigay inta doonta raacday mooyaane. Inta doonta raacdayna waxa ahayn intuu asagu dhalay qaar ka mid ah weliba. Laakiin meesha waxaa ku jirta kelmadaha Qur'aanka sida ay dadku u kala qaadanayaan. Kelmadda masalan Qur'aanka markuu Ilaahay sheegayo intii raacday, mar waxa uu leeyahay ahlow, marna dhurriyatow. Marka dhurriyatow marka ay noqoto iyo ahli labadaba ma noqon karta caruurtii la dhalay keliya, waxay noqon kartaa caruur macnaha milladiisa dad qaatay. Millada Ibraahim markaad maqasho waa firkii Ibraahim, laakiin firkii oo xagga diiniga iyo caqiidada ah. Marka intii rumaysay Ilaahay Qur'aankuna isoo ku sheegayna ilaa man aamana intii ku raacda mooyaane inta kale tag ka tag, marka intii raacday baa laga hadlayaa oo rumaysay nebiga. Intii nebiga rumaysay ayaa meesha aaday oo intiyo ay ku jiraan oo kuwa u dhalay baa baxday. Laakiin in kale oo aan kaafiriinna noqonin rumayninna oo laakiin meel dhexe iska joogay oo macnaha danahooda kale ku mashquulsana ama gobolka ka foga ayaa maaragtay meesha ku badbaaday. Maxaa tusinaya? Waxaa tusinaya aayadaha ay culimmadu u adeegsan, aayado kale oo badan baa tusinaya, laakiin waxaan soo qaadanayaa kuwa ay culimmadu u adeegsanayaan inaan qof ka harin laftirkooda. Kuwa ayaga ah waxaa ka mid ah Allah subxaanahu wa ta'ala waxa uu Qur'aankiisa ku leeyahay. Horta intaan ku asgarin hal aayado weyn baa sheegaya oo dhowr jeer Qur'aankana kusoo noqnoqota, laakiin hal meel aan ka soo qabto. Allah subxaanahu wa ta'ala ayaa si cad waxa uu u leeyahay, Qur'aanka waxa uu ku leeyahay aayadda waxay tahay macnaha waxa weeyaan Allah subxaanahu wa ta'ala waxa uu leeyahay qul ara'aytukum in atatkum cadaabullaahi baqtatan aw jahratan hal yuhlaku illa alqawm adh-dhaalimuun. Ana hadii oo qila qul ara'aytukum in atatkum cadaabullaahi hadii idin timaado, ka warma hadii idin timaado cadaabta Allah hadii idin jimaado baqtatan si kada ah oo imar qafla ah adinkoon ogeyn dhaqso idinkugu imaato, iyo aw jahratan ama si cad oo ayadoo soo socotay aad u jeedaan aydin kugu dhacdo. Marka hal yuhlaku ilaahay ma la halaagaa ilaa alqawmu adh-dhaalimuuna, qoomka dhaaliminta mooyaane qoom kale ma la halaagaa. Horta waa ilaahay wuxuu leeyahay lama halaago, oo ilaahay markasta waxa uu leeyahay qoomka dhaaliminta unbaa la halaagaa. Marka dadkan aan nebiga macnaha si fiican warkii uga dhaadhicinin oo danahooda ku mashquulsanaa
ayagu waxay macnahe lagama dhaadhicin marka daalimeen ma la dhigi karo oo kascad uma diidin kufar ma la dhigi karo oo kaafir waxa la dhaha qofka inta xaq loo cadeeyo si cad u arka oo hadana aan shaki yar uga jirin oo laga dhaadhiciyay oo kascad iyo xumaan u qariya runta labadiiba midna ma isan noqon laakiin dad weyn bay noqdeen marka sida darteed halka darteed marka ilaahay dulmi kuma sameeyo inuu ku waas xalaago een waa mid kale taa Allah subhanahu wa ta'ala waxa uu leeyahay in Nabi Nuux ayaa Ilaahay bariyay bariyada oo Ilaahay bariyayna am ma aha macnaheedu inay tahay wax Ilaahay yiri ee waa bariyo isagu oo Ilaahay ku bariyay waxa uu ku bariyay kara marka wax saxsan iyo wax qaldan labadaba waana bini aadan oo xanaaq baa wax ka iman kara waa ruux bini aadan ah oo waa mar dhahayaba macnaha Nabi Ibraahim oo dhahaya macnaha ilaah waxa isaa mulkan la yanbaqi li ahadin min ba'di mulki aan aniga mooyaan qof iga dambeeya helin qaabkaas waa qaab xaasidnimo laakiin macnaha waxa ka keenaya sida uu wax u weyneynayo baa ka keenaya Nabi Nuux markii ducadiisa baa waxa ay in la tadar ala al-ardi min al-kaafireena dayaran rabbiyow kaga tagin dhulka in qof ma daar kamida oo kaafirintu leeyihiin marka kaafirinta qof macna dayaran waxa in macnaha culimo badan ay ku fasirayaan in ay yahay ruuxna oo dhaqdhaqaaqaya dhulka ku socda ha ka tagin hadana dayaran daar inay ka timina waa tafsiir kale oo guriyahoodi guriyo ay leeyihiin baa uga tagin meesha bacal guriyooda buur taa markaan qaadano oo tafsiirkaas qaadano Soomaali in guriyo ay dhisato kasta iyada burburisa gacanta guri kasta ay dhisto iyada isku burburisa waliba jiilka markaa dhisay unbaa intaysan dhiman burburiya xaasidnimo midhaansaan looga dhaxleen sidaa darteed qof Soomaali oo awowgiis wax ka dhaxlay guri ka dhaxlay waa yaryaa mana jiraan dhihi karaa lagu doodi karaa xataa innaka inta darun yudullu cibaadaka walaa yalidu ilaa faajiran kafaaran ayuu yiri markaas haddaad ka tagto waxay dhalayaan mid faajir ah waxay tahay dhulkana way sii fasaadinayaan oo dhibaatadooda sii badanaysa marka waa sir uu isagu qiyaastay Nabi Nuux calayhi salaam taas halkaasay ka tahay oo daliil marka uma noqon karto qofna dhulkii loogama taginin dhaqdhaqaaqaya aayad kale wuxuu Allah subxaana wa tacaala leeyahay waqiila yaa ardi ibliqi maa'ik ويا سماء اخلعي وقيض الماء وقضي الامر واستوت على الجودي وقيل بعدا للقوم الظالمين وحو يري مركي وحان كنري دولكيو بيها غيلق سمديي اي ادغونا بيها غا سيقشو ان مركاسا بويي مركاسا غران مركاسا دونتينا wa markay biyo waxaad ku tusinaysaa in kanaal aqaba markay sii dhaafayaan meesheer oo ku dhamaada in biyo ku sii jireen markaas biyo ka go'een halka ka gureen markay ka gureen waqiila waxa la jiray bucdan lil qawmi zalimeena fogaan ha ahaato kuwii zaliminta ahaa fogaan marka maxay tahay waa ka soo fogaanay qoladii waye hadii lacanad lagu sheegana waa baab kale laakiin fogaan baa la jiray bucdan waa fogaan marka waa aad baan uga soo fogaanay qoladii daaliminta ahayd waxa meeshaas ay ka muuqataa kalmadda daalimin ay daalim waxa way noqotaa darajooyin badan bay kala leedahay marka daalimnimada darajadeeda hoose ayay ahaayeen oo ah inay ka dhag weyn ahaayeen wixii dhacayay waysan wax maqal waa dulmi yar weeye dulmigaas yar ayagii sanad ma caabudin xumaan kale tama sameyn waa diidnay ma dhihin laakiin maba ogeyn baa iska dhaqdhaqaaqayaan sa kuwaas marka daalimnimo yar baa ku jirta haddana waa laga soo tagay baa la jiray oo waa laga soo fogaaday meesha dad baa ku haray marka sidaasay tafsiirkeedu tahay iyo aayado kale oo farabadan oo haddana waqti baa haynaa waa yahay gabagabadii qaybteena ugu dambeysay barnaamijkeena taxanaha Soomaalida iyo xiriirka Ambiyada ayaanu ku guda jirnaa oo gunaanadkii ah qaybta TikTok dadka naga daawanaya daawadayaasheeda oo soo dhaweynaynaa wixii falla ama aad qabtaan akaso nagu reebi karaysaan waa barnaamij taxanaha waa qaybtii tobnaad ayaanu caawa dul taaganahay professor su'aasheeda ugu dambeysa waxa weeye ambiyaashii ama nabidii ka dambeeyey nabi ilaaha Nuux calayhi salaam maxay ka sheegeen maxay ku sifeeyeen Nuux
walaahi nabiyadii waa qaarkood waxa weeyaan waa in laga raaca marka kutubtii horta ah Bible-ka iyo Tawraadka iyo hadda sheegnay marka sifaadka ay sheegayaan waa sifaad fara badan oo badankood iskhilaafayaan maadaama ay saa isku khilaafayaan meesha waxaa ka muuqata inay ahaayeen riwaayaad la isku soo warwariyey oo Bible-ka macnaha sidii soo kalata soo warin inuu yahay taasna si la mid ah ayaa annagana axaadiista ay beddelkeeda noqon kartaa oo iyadana ah la soo wariyeyda marka la soo wariyeyaalka macnaha oo riwaayaad la dhaho riwaayaadka noocaas ah waxa weeyaan badanaa si waxay ku dhowaanayaan ama ay isla mid noqonayaanba taariikhaha oo ah wixii waafaqaya Qur'aanka in la qaato wixii waaqaca waafaqaya in la qaato iyo wixii caqliga saliimka uu aqbali karo oo tusaale marka aan dhaho xaggee bay ka yimaadeen markay imaanayaan ama Ciraaq, Muusul ama Armeeniya tagaysay doonta tagaysay xaggee ka soo dhaqaaqday marka lambad kale xaggaas oo ka timaado wax weyn baa u dhacaya badaha kale laakiin badan waa badda ku quman taasoo kale waa macnaha dood soconaysa laakiin kuwii iska dhex ah waxay noqonaysaa waxaa loo bandhigayaa cilmiga taariikh iyo wuxuu ahaadaba cilmiga taariikhda ayaa marka wuxuu sheegayaa dhulkan waa la baaray weliba dhulka Soomaaliya ku hareereysan oo dhan waa la baaray taariikhdiisa la ogaaday waxaa la ogaaday dhulka ugu goonsan inuu yahay adduunka ugu weyn ugu duqsan inuu yahay dadka adduunka ugu duqsan ay halkaa joogaan dunidu meesha ka bilaabatay in ay tahay geeska Afrika dhanka weliba Soomaalida oo geeska Afrika ba waxaa iska weligeed dadka deganaa Soomaali unbay ahaayeen marka taas ayaa macnaha ay keenaysaa dhulkana qaabka loo baaray waa qaab cilmiyeysan oo in la isticmaalay cilmiyada geology-ga archaeology maxay tahay anthropology waxyaalahaas oo dhan ecosystem-ka waxyaalahaas aan la isticmaalay kuwaas marka la isticmaalay haddana waxaa lala xiriiriyay weliba samada macnaha atmosfeerka kala siday ku jiraan iyo wax soo dhan iyo cimilooyinka la isku fiiriyey marka saas oo dhan loo eegay baa waxaa lasoo saarayaa markaas dhulkan haddana dhulka hoostiisa la baarayaa waxaa la baarayaa dhulka hogagiisa hararkiisa heenankiisa heerarka uu kala yahay ciidaha noocyadooda ciidda cimrigeeda waxaasoo dhan baa lasoo saarayaa waxaa lasoo saarayaa marka meelaha buuraha ah gawaanada waxyaalahaasoo dhan baa la eegeegayaa waxaasaa laga soo saarayaa inta hoos loo qodo sidaas darteed weliba taas markii la sameynayay badda dhexdeeda laga sameeyaa iyadana badda dhexdeeda markii laga sameynayay baa warbixinadii ama kuwii ugu dambeeyey ee lasoo saaray waxaa ka mid ahaa warbixin aad u weyneyd oo markii sanadkii 2017-kii uu soo qoray nin la dhaho Lewis Ashwell oo South Africa jooga cilmi baarista iyada ah baa wuxuu ku soo saaray dalka Soomaaliya iyo jasiiradda Madagaskar in ay inta ka dhexle ay ku dhuunsan tahay qaarad weyn qaarad oo la dhaho qaaradii dhuumatay ama macnaha waxaa la dhahaa the sunk continent qaaradii quustay badday ku quustay qaaradaas oo dhan marka qaarada iyada ah baa waxa uu ninkaas ku doodayaa inay tahay meeshii ugu horeysay ee aadanuhu uu ka askumay macnaheedu marka maxay tahay waa markii doontaan ay doontii daadkii ugu weynaa adduunka uu dhacay daad xortii adduunka ugu weynayd baa la dhahaa markaas ayaa macnaha dhulkii qaarna wuu kala durkay oo xaggaas u boodayay intiya qaarna baddu hoos ugu dhacay qaarna xagga u dhacay sidaas ay tusinaysaa wayahay halka ayaanu ku soo afmeeri doonaa barnaamijkeena dad badan ayaa su'aalo naga soo weydiinaya qaybta TikTok-ga Ambiyada Soomaaliya ku aasan Nabiyada Soomaalida ah barnaamijyadeena soo socda ayaad insha Allah kaga bogan doontaan gobolada shanta ah ee la yiraahdo sida Waqooyi Bari, Sanaag, Sool, Waqooyi Galbeed, Awdal iyo Togdheer oo taariikh badan ku aasan sidoo kale gobolada Koonfur Galbeed oo iyadana taariikh aad u mugweyn leh Ambiya badan iyadana halkaas ay ku aasan yihiin gobolada dhexe intaaba waan ka hadli doonaa barnaamijyadeena dambana ayaad kaga dheehan doontaan professore aad iyo aad baan kaaga mahadcelinaynaa waqtiga qiimaha leh ee aad na siisay barnaamijkeena taxanaha soomaalida iyo xiriirka ambiyada inta ayaan maanta ku soo meeri doonaa qaybteeni tobnaad barnaamijkan mid la mid intaan ku kulmaynana
waxaan idinkaga tegi doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.